laba kelmadood oo koob koob baan odhanaya. Mid xadiis baan ku matalayaayo xadiiska Imaam Muslim uu wariyey ee Aba Hurayra uu soo saaray, annaasu macaadin ka macaadin iddahabi walfida. Rasuulku wuxuu yihi dadku waa sida James Towers, waa 1400 iyo 400 saladood, lama aqoon diamonta, lama aqoon rubiga, lama aqoon yacni macdanaha toddobaad ee qaaliga la yaqaan. Cabdillaahi Muuse Qaalib haddii la qiimeyn lahaa waqtigii rasuulka calayhi salaatu wasalaam ee rasuulku ka sii waramay, wuxuu noqon lahaa Soomaaliland gudaheeda al-ibriisiya fi lqarni lwaxid alcishriin, diamondtii ay lahayd Soomaaliland qarnigii 2aad ilaa qarnigii 1aad. Karatku waa 0.5 gram, diamond waa 10,000 oo dollar. Rasuulku wuxuu ku sifeeyey dadka qaarkood waa diamond wey. Cumar bin Khataab baa maalintii uu dhimanayay 3 toorriyood lagu dhuftay ayuu yidhi, law kaana abaa cubayda xayan lastakhlaftuhu, hadduu abaa cubayda nool yahay cidba waxma weydiinay isagaa ku reebi lahaa. Maalintii Abuubakar uu ciidanka ugu ballaaran dirayeyna 3,000 iyo saxaabi buu diray, dabeetna ninkii baa warqadii akhriyay baa kuu soo diray, wuu yaabay. 3,000 iyo 400 waa sidee? Xagga hoose warqadda wuxuu ku qoray wa fiihim rajulun yacdilu 1,000 rajul oo qaqaca bin Camri Tamimi, waxaa ku jira nin ku nin u dhigma. Markaa Cabdillaahi Muuse Qaalib ee ardaydiisii oo meesha joogo professorisa wasiir ah oo maanta uma baahnaa wuxuu qabtay in laga waramo. Baridhoweysa waxaa dhacday, waxaa la kulmay ninkii loogu sarreeyey Soomaaliya oo dhan markii aanu ka baxaynay dugsiga dhexe oo runtii shaqo raadinay walciyaadu billaah, warkii Soomaaliya oo dhan ugu sarreeyey. Waxaa maalin dhaweysay yimid Dr. Cabdixirmaan Yuusuf Abakar oo PhD nuclear physics ah oo nimanka Maraykanka ka tilmaanama ah oo ahaa 2007-kii inankii ugu sarreeyey Soomaaliya oo dhan markii Iskandariga laga baxay. Horta dadkaas aynu leenahay waxaan ku soo ururinayaa, macallimiintu waa dayacan yihiin, dadkeennii diamondta ahaa kuma doorna xukuumadda ilaa man raxima rabbuhu, kuma doorna bulshada gudaheeda. Maxamed Mahaatiir waqti Maleysiya waxay ahayd markii Singapore ay kala go-een, maanta halkii Maleysiya maraysa nin keliya ayaa halka gaadhsiiyey. Walaalayaal, waxaan ku soo ururinayaa war dadka aan waxba ahayn waxba ka dhigina haddaad doonaysaan dalkan inuu wax noqdo. Cabdillaahi ibnu Mascuud baa ka soo baxay masaajidku markaasaa la wada qabsaday, wuxuu yidhi war waa ninkii Cabdillaahi ibnu Mascuud ee itaalka darnaa, idinkuna karaamada ha iska qaadina, aniguna waxaanan ahayn ha iga dhigana. Waa 5 Cabdillaahi, 3 Cabdillaahi ee ugu waaweyna. Waxaan idin leeyahay barakallahu fiikum, dadkeennii walaagsanaa way dayacayeen. Xukuumadda u leenay war dadkiina walaagsan wax ka dhiga wadalka ha ku kaco. Bulshada ayaanu leenahay aad baan ugu faraxsanahay, anigoo 2,000 mil oo kiniino saacadahan qaata inaan ka imaado si aan uga qayb galo Cabdillaahi Muuse. 4 saladood baanu isnaqaalay ku dheeraan maayo, laakiin waxa weeye dadkeennii wanaagsanaa way dayacayeen. Barakallahu fiikum.
contribution ka la sheegay waa ka qayb qaadanayna buuga daabacaadiisiina waa ka qayb qaadanay imikana 100 buugaagta kamid oo nagu qaybin doona ardaydiisa oo leenahay gudoomiyuhu ha u qaybiyo aad baa umahadsantiin wa jazaakumullahu khayran